السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن سلام يا دمان خيارت قيمها إيقاياها مضان لقيا أبا السؤال نادي سويدي سان قفك نحقوه يتكس السلام يا محوية هاي متشين بام إنسبها وولالكي إني تشانل خان لها أو إذن السلام يا الله مستعان. ووقت تنبه كل درس كده يوم صحنا يا أنت صورت كهربي حبس أهات وحن شعلست أرتا سيدي دبا قفل بس لو صحنا ويا قنا سو ما رضى بهرج ما ما راح تري من طول له طب أصح لمويه مركان معناه دو حوي قفل بده سوس حوي قنا هوا ساعتين حيابا أمي مسوحة كم بدأ إن مركات سحنا سو أنا ميرشات سحنا سو ميل كل أنا نغن أو أسكون ميسان تقول كوريغا سيدات خيرو بجوغو كلا مچار مخجوغو غرنا يو كلا ودى كيلو حلو مبا هذا بيقبو كما تشيري هي سونغ ياشا أما كله يلسوي كعيوش ديهن وحان لها يبهالها سكيارة قابية ماشا تسيحانا سيية ماشا كله لكو حرينها يكرا فقادان طاقتا غيبها يرى سلس كفرة كدب دا كله يهولها الدنيا دا اسكا بلان وغفك بلا آدمي يهاد إيه تشير وحبا اسكا غفران وحبا اسكا غفران سيدي أبضان تهينا تاتكو قاركود مر الله مر كيس حس رانا بحالات كعكرني وكسهور كذي وقران ويدي ومودي إن لجو بلمي بصعدة باب كذا يدوان كذا فرطة سدو سكول برو يقف قاس سكول برو يجوا بريا تحسن واحد عشاء إن هالكيو مال النمو ودنيس يهوليس كقفسن لها وهردو خدافة مع المدي أما انتي هذا فرابا هردو مركها واحد نقول سوى جعل الليل اللباس سوى جعل النهار المعاشة بالعكس بقف قاسو استعمالية وجعل الليل المعاشة وسو خدقية وجعل الليل اللباس وجعل الليل اللباس وجعل النهار المعاشة بخدقية هبيك بسو تشيدي ما فهمت وحتى صوبه باي اي كينا يا دي ورتا الدوني هول الدوني مرمات الدوني دان نقف هاي او رمتا هاي او اي اسكو رمتا هاي والي وايد قف قاد بانتا تو مساس لذا والله من كاسي شنطا مانا الدوني وحكا مغرمة جيرو فرحات كان مغرمة جيرتو اللهم مستعوح لبو اسكو توسيهين حلا وحا وشعر عذابو أما هيلي كرا أما أيهان تديس يمال كيس يمسف كيس أقوين كرا عد إسلادة هادانا أقو سيدي أبان تهي مراك قار إنو كاور ربدين يابا بلغي يابا هادا كور تاريخ دعدي أولا خبو حمق عادمينو من عانا او عانا يانا اولان عان كوه فربدي هاي من عان كايسكا بطيبه من دي ادوو مال قبينا او كمي دا صومالي دا او دادكو حلسو دقي مراكيب تو حلسو دقي دقي نعصدياش ووينا ايان نين قاري يروتو او دوني قاري قاسيو حكو قادو ايا شاكست نين كان قاري قوتا وسوق دي وصمار كل الشات بيلهين وصل الشات وصوعني وسوسه بي وحي صور مصوها بيستي بس خرك قاري وكو قاد لها بالرؤي الدنيا مركان كان دك دو حوج سود دك يعني ما الخفر بضني يا رابو يبخ دبخار ده مهرضة مقالون كله
ayuu rabaa dabal hal load ama hal inuu u qaado hal tan oo de ka helo macnaha credit gaadhigaas oo masaarifdiisi iyo shidaal gaadhiga iyo shidaalka caruurta iyo wixii seeti waxaan ujeedaa shidaalki gaadhiga iyo masaarifta caruurta iyo isaga isaga wixii baluudiisii masaarifdiisii macnaha dee uu yoomiye ka helo u rabaa. Haddaba ninkii idlaaya ganacsadaha ahaa ee uu islahaa bal haatan ha kuu saara gaadhiga wax oo ay wada hadlayaan ayaa yar isugu yidho markaasuu gabadh caano wadata ayuu gabadh caano leya ama caano diiqa qof bas luu yaqaano raallahada ayuu markaa u yeedhay. Markaasuu yidhi igu shub caano, caanihii bay igu shubtay. Markuu caanihii cabay ayuu lacagtiisiiyo ka tagtay buu weydiiyey ninkii gaadhiga wada watay dooriyeen rarka loo saaraba maalqabeenkii weydiiyey maanad qadiin buu kuuri si deg degad caanaha u cabtay ma qadiin buuri. Iyagoo hadalkii sii watay in yar kadib ninkii maalqabeenkaa u dhaqaaqay meel busaa uga dib u wareegay meel buu kusoo kaadsiyey. Markaasuu yidhi maxaa dhacay maad musqulaha tagtay? Markaasuu yidhi musqushee maba haleelabe. Markaa waxa weeye maalku horta dhibtiisu wataa dhan kala markaad ka fiirsana waa loo baahan yahay. Haddaba hadalka maxaan ku keenay ilaan hadalka meeshiisaa loogu yimaadaay waxaan ku keenay markaad seexanayso qof walba bilaa-aamin baahiyuu leeyahay waxbuu danaynayaa wixii gacanta kuma hayo laga yaabaa ama wixii buu gacanta ku haya suu maarayn lahaa buuyuu ka fikirayaa. Haddaba inta kale oo dhan haddaad caafimaad maskaxiyana doonayso mid deganaanshaa doonayso maskax marka waagu kuu baryo aad balayn ku dejiso oo aad ku shaqo tagto oo iyadoo farasha aad beri ku shaqo tagto haddaad doonayso waxaa lagaaga baahan yahay number one waxa ah inaad nasiso ood 8 saacadood oo hurdo a siiso. Haddiiba lacala ay kuu saamixi weydo inaad seexato 7 saacadood 6 saacadood 6 saacadood wixii ka yari berri madax xanuun leedahay berri adiga kaa go-an tahay berri howlo aad si firfircoon u qabsan lahayd ayaanad qabsan karin. Sababtu waxa weeye wax kale maaha, waaba daalan tahayba. Qofka bilaa-aadmigana dhowr nooc buu daalaa, nafsiyan buu daalaa, jidh ahaan buu daalaa. Markaa tanu waxay soo gelaysaa hurdo la-aanta waxay soo gelaysaa baa la odhan karaa, jidh ahaan bay iska noqonaysaa. Laakiin xaggee kaa soo gelaysa waa xaggee? Waa xagga maskaxda. Lugaha daal ka dareemi maysid, laakiin marka hore waxaad kasoo dareemaysaa madax, waayo meeshii loo baahnaa inay nasato oo ay habeennimada jirku relaxi iyo habi dareemo oo aad ka seexto loo baahnaaba aad kasoo jeeda. Taasi waxay kugu keenaysaa inaad allaahu mustacaan aad mataqaanaa berito shaqaysan kari weydo aad noqoto macnaha qof daalan oo kale, qof 24 saacadood lugeynayo oo kale. Markaa hurdadu waa shay muhiima. Hadda allaahu mustacaan horta ugumaan tala gelinaad wejigaga arki weydaan, balse sababta mugdiga keentay waxa weeye ama madowga laydhka oo dhan maa iska baqtiyey TV-gii baa halka ka daaran TV-go dhinacaa iga xigo waxoogaa iga fog baa laydhkiisi soo yar hayaa intaa raftiga isagaas kale isaga waa iskaga seexdaa codku maa iska xidhaa sababtoo ah haddaan codka iska xidho sideedaba mugdiga intaa hore aanan gamaynna mugdi dam a oo indhaha fara iska gelisa ma jecli
leeyahay habase ahaatee aan idhaahdeen waxaan mawduucan uu yahay war hala seexdo waxa weeye horta waddankeenu hooyo bahaljaad la yidhaha baa laga cunaa waa la isla yaqaanaa lagama seexan karo soo jeed buu leeyahay inkasta oo imiga bahal intii internetka uu horumaray ee u batayba ay dhalinyarada hurdada ku yarta waxa weeye markaan nimayo muhiimadda waxa weeyaan hala seexda hurdaa muhiima hurdadu waa muhiim berri muhiimkuu tahay hurdadu caawa haddaad si fiican u seexato berri si fircoon baad oo tusaale ahaan shaqo tagta oo kale si firfircoon oo ay ku laran tahay si macquul ah oo xitaa markaad shaqada kasoo rawaxdo macnaha adigoon daalanayn baad soo rawaxsa laakiin haddii aanad habeennimada hurdo fiican seexan waxay sheekadaada isugu soo ururaysaa shaqada markaad ku jirto saacad ugu badnaan dadka isku karti maaha ama isku adkaysi maaha saacad ama saacad barkeed si loo kale adkaysi badan yahay iyo kugu soo baxaysaa dhafarkii ama qaadiradii hurdo la-aantii wixii ay kugu soo baxayaan ma fahantid marka waxa weeye allaahuma istacaan fii daari salaam wa saacad dambe dhammaan asxaabta iyo ummadda soomaaliyeed ee walaalahaya waan salaamayaa ramadaan kariim ilaahayna xiftiyo ajarka ilaahayna hanaga aqbalo soonka iyo salaada hana lays cafiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.